السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غيري وايد السلام ما شاء الله غيرتي القيمة هي قدر انت مضم مالكستو اجوبتين ادونك افرتي سدع اللغوط وايدنكو سلامي سلام قالئة افتر سلام اصحابي مانتا وحا الاجوغو اصحاب قالئة ادي اد قالئ ايقو اه وولالهي اه ويوتوب رأه وريكال قريس لنا هاي and absolutely gobolkana ugu wixii xirnaa balse hadda ayaa la furay mootarada ama meelaha inaan tagi karno and the first day aan isu imaano waaye oo meel aan isku casuuno masha Allah maanta halkaan isla joognaa waa muhiim ahayto meel anaga aad iyo aad qiimo iyo qadir inooga oo aan naga mudan and inaan maanta isu soo baxno oo aan isu imaano un ra'yi iyo ID aan is wareysano oo aan is weydaarsano wixii aqli ama macquul gal ah marka yaani idin goor dhicin farasti waxaan ku horeynayaa walaashay nimca beauty lifestyle oo dhinaciiga fadhida ayaan idin barayaa youtuber ah nimca ku soo dhawaaw janaalkaaga waa dhawaahay walaalay thank you so much martaqaatay iyo martaqaatay janaalkaaga ku mahadsantahay aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka kugu xidhan youtubekaaga waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada maanta walaashay yarno waxay nagu martaqaaday janaalkeeda waxyaaba badan baan rabnaa inaan ka hadalo waa ogtihiin youtuberada waxay u baahan yihiin inay garab sasiyaan idea sasiyaan maanta wax isla duugaan marka maanta meeshana ay walaashay nagu casuuntay soo dhawaada in leenahay please soomaalinimadu waa qaali annaga aad baan u jeclahay ummadana soomaaliyeed meel walba joogaan marka waxaan leenahay walaalayaal garab baa idinka baahanahay inaad si goobna dhahdaan oo walaashan soo dhaweysaan ani xataa youtuber aanahay wiilkaas waa youtuber marka waxaan idinka baahanahay ree kaalgari iyo soomaali maxamed meel walba joogteen in aad kib goobna dhahdaan laagtan waxba kuma yeelaysa inaad laag dhahdaan gabadha fidiyogeeda channelkeedina soo booqataan subscribe dhahdaan adduunka waxaa la yidhi ifka laysku yeeshay haddaan aana kala weyno aakhara markaan tago miyaan ina adeer dooni calashaan in adeerka anuu kama wada kii qabiilka ah waxaan ka wada kii soomaalinimada marka soomaalinimada ayaa ina deeqdo qabyaana hadda xuma sheegto laakiin waxaan idinka intaas aanu kuga leeyahay in aad na caawisaan oon waxaan idinka baahanay aad noo samaysaan oo keliya like inaad dhahdaan subscribe nanoo saartaan marka ood kib goobna ma soo dhahdaan commentiga dhiirigelinta waa muhiim inaad dhahdaan qofka hore u soco maaragtay positiveka ah waa kaasa walaashina aad iyo aad bay ku mahadsan tahay martiqaadkaygu martiqaada janaalkeeda waan leedahay nimca mahadsanid walaashay qaali aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida qiimaha qadarinta le aad janaalkayga uga soo muuqatid absolutely marka koowaad ma ahan laba jeer hore hore uga soo muuqatay waana kaaga mahadcelinayaa mar walbana saas ayaan muxuu ahayto kaaga uga soo muuqana kaygana aad uga muuqan doontaa insha allah bilaahi kariim intaa wada nool nahay wixii walaal lagu yahayna dee waa inuu wixii laysu tari karo laysu tiro qabriga walaal laguma noqdaa ifkunbaa walaal lagu yahay aad baan kaaga mahadcelinayaa lafii walaashay qaali aad baan kaaga mahadcelinayaa haddana waxaan ku celinayaa aan idin barayaa walaalkay asalaamu calaykum waad mahadsan tihiin waxaan ku leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa ina maalin kugu warsata meeshaan aan kasoo muuqdo magacaygu waa maali cabdalla ana soomaali kalaanahay meeshaan jooga oo youtube kala ah maanta waa maalin kugu warsa ay udgoon meeshaan igu casunto marka aad ayaan ugu faraxsan aan kasoo muuqdo asxaabteeda isbarano wax badan aan sheer gareyno farxad ayay itaa masaa meeshaan kasoo muuqdo oon kala qeyb qaada barnaamijyada idinkana waxaan rajeynayaa sidaas oo kale inaad aad ku faraxsanta inaad aragtaan gabadha qalinjada oo meesha kasoo muuqda rotiina soo fadhiisato mama garanayo sababta aad intaad aragtaan qofta nacasa aad subscribe u saaray inaad uga maqan tihiin meesha see camal waa qof xanuunsan baa qofka intuu arkay wejigaas haddana aan subscribe ku boobin oo aan likeka saarin see ka noqoto marka saxdakasoo muuqa see camal dee maxaalii jiray dhinaceena baasha ka wada baasha marka saan rajeynaya wax badan ayay soo wadaa maadaama
سيسو كيس بدل دون الجارد دون الدين وقت كيس أنا واحد لدودي كري مركا واحد رجينا مركينا دين كنا فرح دون تان وتين عود دون تان يدنا دين عود على مركا لايك كيس سبسكرايب دين عود على مركا أنت هسه من ليه هاي إن شاء الله واحد نوصل مركينا واحد بدل مرة بدل قصة مغنى برنامجين كان كبدن يعني سجينا كان كان وصل مغنى فرحة جيتا مركينا إسبرنا خير أجمل رجينا إن شاء الله واحد رجينا مركينا sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijyada ay go'no wada inay bilowdo si aan mar kale meesha soo noqdo aan bulshadan uga soo hormuuqdo marka maanta waxa uu ka dhacayaa maanta ee gumada maanta samato maanta uu horeeyay mar badan ka soo noqdo marka dadka ina is barano community gaas ee go'niya taageerasheeda oo ku faraxsanahay mar walba soo dhawaan leeyahay qofka meesha fadhidana erkay in la gaarsiiyo baahno badan insha Allah dulka inta la erkay la gaarsiiyo ayaan idin ka sii yeenaa insha Allah bal wixii idinkana aad jeclaan lahayd bal fikirkeena ku soo darsada maadaama uu yahay chaanka chaanka soo karaya waxa murnaba laga maarmin marka in daawadayaasha fikirkooda la weydiiyo waxa jeclaan lahaayeen iyo waxa ku taliyaan iyo sidii uu jeclaan lahayd bal inay wax arkaan marka taasna waxaan jeclaan inaad comment iyo ku soo gudbitaan si aanu aragno bal fikirkeena waxa jeceshiin iyo hata barnaamijyada rekomendi gareynaysaan kaleena aragno si wax looga soo diyaariyo mar walba in la istaageero la isku xirnaado bulshada taageerada waa muhiim waxaan sugeynaa marka waa idinka iyo faladina iyo fikirkiina iyo hawlihii oo meesha ka soo go'an khair badan rajeynaa marka peace Soomaali ha noolaato cadow Ilaahay naga saaro iyo sharci iyo shaydaanka Wow! Always meshan jooga aniga waa kan. Somali dad aan laakin gacantaygu xirantahay. I love Somalia. Kanadiyanku waxay weydiiyaa waxa la yiraahdo meshan dadkii Kanada waa Somali ma jirtay. Waxaan meesha ku xiran tahay. Haa, balse waxaan u sheegay aniga kana in himsan meeshan aan joogo macna weyn ma qabto. This is the one I am. Dad istaan waxna bilay. Walaalkuna hay. Haa, jeenaa inuu dalkeen horumar noo gaaro oo ilaahay naga saaro dhibaatooyinka iyo waxa uu sheegayo insaan ugu damaashaano dalkeena marka anaga faraxsan oo boodboodeena marka caana geel iyo kasoo dhaafay marka aan dalkii tagno maasha Allah walaalkayga qaaliga aad baan kaaga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qadarinta channelkayga uga soo muuqatay wallahi waa run ahaantii aniga farxad bay ii tahay maanta inay labada walaalahayga ah ee youtuberada waaweyn ee Calgary ee dhinacyadeeda kaga soo muuqdaan aad baan kaaga mahadcelinayaa waana farxad gooni bay ii tahay cajaladan maasha Allah tabaarakallah asxaabey inta ii hadaan kaga soo gudbo intaan hawada ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadiin wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh